I want to thank President Farole for giving me the opportunity to speak before President Sharif, before President Alain, before the Speaker and the Prime Minister. waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo madaxweyne Farole oo ii ogolaaday inaan ka hor hadlo madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyne Aalin I am here waxaan halkan u joogaa to bring greetings inaan salaan idinkaga keeno and good wishes from Mr. Ban Ki-moon, the Secretary General of the United Nations. inaan salaan idinkaga keeno xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaan halkan u joogaa idin soo gaarsiinayaa. The Secretary General was here 10 days ago. xogeeyaha guud halkan ayuu joogay 10 cisho ka hor. I am here to bring greetings from the Secretary General who was here 10 days ago. waxaan rabaa inaynu soo gaarsiiyo salaan xogeeyaha guud oo halkan Soomaaliya joogay 10 cisho ka hor. Here are the 3 messages to you. saddex fariimood ayuu idin waday xogeeyaha guud. Kawa. How do you do it? Mr. Ban Ki-moon has 3 messages to you. The first message is please implement the roadmap, the roadmap, the roadmap. The second message is that Garowe produce a constitution. The third message is that this collective leadership, which is here today, must take the leadership to solve the problem in Mogadishu with Parliament. The same Secretary General has asked me to represent him tomorrow morning in Addis Ababa to discuss the expansion of AMISOM beyond Mogadishu. I am going, therefore, to Addis Ababa tonight to discuss on how to expand AMISOM and to increase the partnership between the African Union and the United Nations, but I'll come back tomorrow evening. Thank you very much. waxaan filayaa fariintii in aad iyo aad u fahamteen. xogeeyaha guud 3 fariimood buu idin soo faray. marka horeeto in qorshe howleedkii lagu taagnaado. mar labaad shirka Garowe inuu dhalo dastuur. midda saddexaad dhibaatada jirta mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay xaliyaan dhibaatada baarlamaanka ka dhex jirta hadda inay xaliyaan dhexdooda ay xaliyaan. 3 fariimood waa intaas idinkoo raaliga ah. waxaan isla xogeeyay guud ayaa iga codsaday inaan baxo kana mas'uul asaga shir ka dhacay Al-Shabaab berito oo looga hadlayo ciidamada AMISOM ee hadda xamar ku kooban sidii meel xamar ka baxsan loo geyn lahaa arrinta looga hadlayo. sidaas darteed waxaan soo noqonayaa Arbacada waan iga raali ahaaneysaan fariis